Somalia geographic ayaa maxasabaya qofka Soomaali Somalia geographic maxasabaya anuu walaal baydha waa bato oo fahmi laana bato badana dhul fadhina bad caadi ma aha waa bad dunidu isku haysato marka laga yimaado bato asba ma dul laga soo bilaabo ila Indian Ocean iyo Ethiopia amba diida amba toona wala bada jaraan geographic in waka أحمد قولي دقاتي وقاضي توبي وقاضي ما حسوا عيش ذهب بورتاس وعريسي وليت سومالي هي مسلم كبورتاس ويكوري كريوية أباسيني أنا وليت بدو يمكن كريوية يدنا بدو ونودينا ينا بورتا ونودي أوكي ما حد عيماتها أدو كم هو بسلاقي بسال كرسوح كيني إن بورتا نبات كتر كنا يكون بدو اللي بتكلم دين ما حوي نكون قصان القصان تد بس كلا بطل أنا كي مكا وحى مكا ينوت هاجن بدي إني منو ببادي سامس منو ببادي بدي ما ببادي سامس ما ببادي سو يعني ده مكان كهال لي مني باي ورقة بيسوق روح روش آخر إني كبر يجوا بدي ودي بيزيبول هذا أنا كارجيس أنا وقاعد زابط هذا وحن كورا نكون بدمي يبين مركي إمارات يقول لك جرينا أنا كي إني كصاحب كي بريتار دون دارا بدو دور بدو من دارك مرق وارن بدو لقيبي مركي ده منا لا بدو نسكت الله لا دو منا بدو يدي وكسر عشني inu laga qaatan bi doonin oo markii hore badayda qaadan yahay madarki biya bay mu arkay markii hore marka anaku waxaan rabnaa wax weeyaan badaasi waa problem keen weyn waa laba arinta koobada juqraafiga inay haysto weeyaan arinta labaad tahdiga labaad adbu adiga tahdigaas waa challenge anaka ino gaara iyo afrika iyo carabta ee muslimiinta oo ay badqaan waa imaaraadka weeyaan waa challenge gaar weey imaaraadku inaan isku waafaqno وحبنا إن أنا أركي إمارات الدولة عادية يمكن كأنه بيوديني دولة الإمارات كوخت ما حيدون إسا دولة الإمارات كو صدح دولة الإمارات كو دولة وظيفية شقة الله حل ساري رجع دون حكومة شقة وديبين شقة دي ويقى بتاع ويقدر صدح أنت لو قطر قال ما إن بيقدر صدح أنت قدر صدح كبدا أنت لو ديبي يا تتوحيد إن قدرنا شقة لو ديبي لكن قدر شقة قدر صدح لين عيرو بوسيتي في قدرته waxay tiraa adeer ha soo mar rabtaan inaan inii shaqay ha anada waa shaqaysanay oo maxaa ka shaqaysanay taa muslimiinta waxaan uga qabanay arada waxaan uga qabanay adigana ku soo shaqaynay kan wuxuu adigana waa ku shaqaynay laakiin waxaan ku shaqaynay ishaada sawa meesha ugu inta badan qabanay waxaan waan ku darsanay badan walidalika nin la yiraahdo mufakir istaraatiiji ah nufaysil yiraahdo liquidity iyo mar la kulmay madaxweynaha imaaraadka zaid wuxuu ka soo noqday ahayd meel la yiraahdo afghanistan wuxuu soo doodoonayay waxaan maartay gorgorkii waxba uu aad u jecel yahay markaa buu ka yiri ay ka imatay xoolo waxaan soo indhaynay ciidamada imaaraadku si uga dagaalameen afgaanistan gudaha markaa wuxuu yiri oday aad u kaftama wuxuu yiri wallahi kaburatil ciyaal wallahi kaburatil ciyaal buu ciyaalku ma weynaadeen buu waxaan soo indhaynay buu leeyahay gool mareyka noqday iyo ruushiya iyo faransiisiyo waxaan soo indhaynay ciidamadeeda afgaanistan jooga si ay u dagaal galeen marka ninkan gorgor baa kugu ogeyn inaad u gaadhsatay indhay kuguma ogeyn markaas ay bilaabatay baashay bata ujeedada uu kale yahay badaha waa saddex arrimood number one badayga wuxuu kale ujeedadiisu in uu isagu gacanta ku dhigo badaha dunida oo dhan lixdan toddobaatan waddan buu gacanta ku hayaa marka badahoogii labo afartan wuxuu leeyahay dikadood sagaale صدح تضرب بقول أو كن أو مركب بعد دوري ذكر دقاقة أيوة را بقول كي بشان إيه طبعاً حاول لها ألعاب تلقو قاعدة إمارات هذا شركة دبي بالي ما إمارات ما مواني دبي العالمية شركة دبي بالي أنت أمريكا اللي جاي ما دو عليها صدح مدون باركو إنه صقر إنه أنا حيو هي إنه إجت إدافين أو ترتك إلى جلين ولو كو دودو صدح انو بربرو وحو دحاي ما جرو marka anaka ku yogolaaday wuxuu leeyahay babaadiyan kuway golaan wayna way burburayaan waxa burburka laga galiyay wanba laga galiyay inuu wal burburiyay suudan wal burburiyay ninka raad xamiid iyo dagaalamay suudan iska sameeyay ninka waxagana uu burburiyay jabuuti maanta is khilaafeen ay kala xamaan qaateen kalmad buu yiri wuxuu marka aan maxkamadaha dhameeyo waxaan ku celin doonaa waddan ka yareen ka soo saaray meel gaajo ah
qarniyada dhex qurun wasta manashki in ku cid doonaa marka imaraadku talabada waa taay doonso arinta saddexaad ee imaraadku ay istaraatiijiyina ay doonayso wax weyn in ay shaqo weyn la shaqeysato wadanka Israa'iil ay la shaqeysato ila la saxiibo marka aanu hawl ku qabanayaa aduuna hawl ay qabo baa la isku dhaafsaday adduunka meelaha la isku dhaafsaday tan ka mid ah jalanjiga saddexaad ee adduunka naga socdo waxay waana la qaybinayaa waana la qaybinayaa Soomaaliland iyo waxaan ka cabadeena jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya diraasada aan ma dhawd akhiyay waxaan loo qaybinayaa shan gobol Soomaaliya shan baa loo qaybinayaa Jabuuti laba Jabuuti ma qaybtami kartaa waa la qaybinayaa Jabuuti laba loo qaybinayaa yaa qaybinayaa waxa la yiri adduunka afrikaanka iyo carabta dib dambaan u eegayna shaqadooda gaar ahaan muslimiinta waxaan ka dhigaynaa 84 wadan waxa ka mid ah Suudaan shan la dhig mid way baxday koonfur Suudaan afar ay imika la qaybinayaa waxa dhig Soomaaliya geeska Afrika umay naga booday waxaan ka dhigaynaa afar baan u qaybinaynaa afar gobol oo afar qabiila ayaan kala qaybinaynaa Jibuuti waxaan dhig laba ka dhigaynaa Soomaaliya afar ka dhigaynaa oo qaybinaynaa istaraatiijiyada haytay YouTube hore uga qayb gashay okay qaybistaan la qaybinayo waa khuto aan ogeyn oo aan ka warheyn waa jalaanji adag ila qaybisto ay socotana maxaa ku garanaya laba shay bay tusaysaa dhamaanteen maanta doorashada habeenkii dhawto Saciid Deni Ilaahay ma agama ka tarjumaa Saciid ma ku soo baxay madaxtinimada doorashada dadkeeni oo dhani waxaad moodaysaa inay dawlad weyn oo maal ka dhacday oo baad moodaysaa Soomaaliland saas oo kareeto Jubaland Maxayland wadalandada ma noqon mabtaa landadaasi waa waxa uu yiri Malla Zinawi Soomaaliya ha ula dhaqanno reero ina ula dhaqmin dawlad ahaan wuxuu yiri kaleeto Soomaali oo dhan baasaday xataa Jabuuti marka la dhaqmeyno reer ahaan ula dhaqmeyno qabiyaarad ma kor dhaqmeyno marka challenge ga ina haysta wax weyn waa taas weyn ina la qaybiyo anagu kun ogeyn maxaa kaga baxaynaa bas laba kelmo baan gabagabey waxaan seenu ka baxnaa maxaa kaga baxnaa waxaan kaga baxaynaa habeen dood baan iyo nin saaxiibkii waxa isla akhrinay kitaab nin raad daud ogol uu qoray ninkii wasaaraha kan jiray meeshani Turkiga wuxuu qoray 30 sano ka hor intay dawladda gelin wuxuu qoray kitaab uu biciyay fil umqi istiraatiiji si istiraatiiji aan u fogaano oo aan ka fogaado aragti sadxiga marka waxaan ku bixi karnaa inaan yeelano aragti istiraatiiji oo ka baxno sheekada caadiga ah لان الشقه اللي نغ سوتو مشقه عاديه ما شقه عاديه marka waxa ka bixi kara dad si istaraatiiji u fikiraya waa lambar 1 taasi lambar 2 waxaan kaga bixi karnaa arintaasi dadka elite-ka ee tiktankan oo kala shaqeynaya inay barnaamijyo soo bandhigaan barnaamijyo dadku baahiyeen waa laga daalay ma aragtay sheekada caadiga ah waan ka soo daalay 100 sano waxaan la soo waday harimaadiga la soo wado soo ciyaarino soo gabiyeyno waxaasi macna ma leh wax aragti ah oo cusub hal imano oo ummadeena u bandhigno ay ku badbaadayso insha Allah ta'ala waan maasintiin assalamu alaykum wa rahmatullahi bisharo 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 hadii safar loo gali jiray barashada quraanka hadda waxaad ku baraneysa quraanka iyo culuumta shariicada adigu oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo dugsiga online-ka ee barashada quraanka kariimka iyo shariicada islaamka duruusta oo sida taxanaha u dhigo waxa kamida barashada quraanka kariimka ah iyo higada culuumta shariicada islaamka tarbiyada awlada iyo luqada carabiga hadaba iskuulistu waa socotaa fadlan hore u gaar wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda ha moogaanin dugsiga online-ka barashada quraanka kariimka iyo culuumta shariicada ee Darul Hijra